mucjisada aan soo wada dhegaysta walaalayaal, ah baraf ayaa imaraaya, baraf, wallaahi baraf ayaa imaraaya. Hadda waad i daawanaysaan oo keli ah, waxaa laga ee qalbigayga siduu yahay ma dareemi kartaan. Waxaan dirxadadeed hala ayay u istaagsan tahay. Waxay dhahday toddoba beri hala akhriyaa dhahday, toddobadii beri aan la gaarin talaadadii lasoo dhaafaayey. Markaan fiidiyogaas dhegaystay iyo markii barnaamijkan dhacay, toddobadii beri aan ugu talagay lama gaarin bay dhahday. Waqtigii aan bilaabay waqtigiisa ayadoon la gaarin. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati fillah, kusoo dhawaada Sheikh Rimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, ebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wa bika asbaxna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka almasiir. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، ما أنت واسنين قف كستدر إلهي أفكي سأحرنا سنها كأهاتو أما با رمضان وقذايها أهاتو ويو رمضانتي أيا وحا كدما saddex bilood oo qura. Ilaahay ka aqbalo ayaan ku leeyahay rag iyo dumar, meel kastana joogta iyo dibad. Galabta waxaan idin soo gudbinayaa arrin mucjiza ah. Uqsimu billaah, waa galabnimo isniin ah. Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa arrinkan. Gabar Soomaaliyeed asxaabteeda ka mid ah ayaa ila soo wadaagtay. arrinkaas sababkiisa shalaysaan noqday ma sheegi kari. Wax ma soo dhigin inaan farxay iyo inaan magaranaysaa sidaan noqday ayaan kala kasi waayay. Waayo mar hore waan idin sheegay, dhaqaatiirtu waxay jeceshahay dawadaadii waa lagu caafimaaday, culimmadu waxay jeceshahay tuftaada waa lagu caafimaaday, amaba ducadiina waa la aqbalay, ayay jecel yihiin. Balse anna waxaan jeclahay Sheikh Rimiyow, barnaamijkaad noo soo gudbisay waana anfacay, waan ku guuleysanay. Haddii la ydhaho aad ayaan u farxaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa telefoon ii soo dirtay, hadalkay ii sheegaysay aad ayaan ugu raaxaysanayay. Waxaan jeclaystay, waxaan ku raaxaystay inaad adinkan igula raaxaystaan. Ulajeedkayga maxay tahay? Wixii ani isaameeyey inuu idin saameyn doono, intaas ayaan idin soo gudbinayaa insha allah biidnillaahi alkariim. Gabadhaasi iyadoo la furay ayay misna faraxsaneed. Sida caadada ah gabdhaha, haddayna iyaga furiinka dalbanin, markii la furo way murgoodaan. Laakiin iyada farxad ayay kasii qaadaybo. Sida ay tahayna waan kuu soo gudbin doonaa videogan dhammaadkiisa, nala daawo. Haddii aad ka heshaan like-ta sidii roobka inooga yeel, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saaro, gambayeelkana furo si barnaamijyadan aan usoo gudbinayno aad uga faa'iidaan sida asxaab badan uga faa'iidaystay goor hore aad uga faa'iidaysataan. Haddaba walaalayaal, barnaamijyada aan soo gudbiyo waxaa ka mid ahaa barnaamijkii qisadii Hitler, wiilkii ducadii yaa jabbaar anfacday. Waxaan kaloon soo gudbiyey qisadii aniga igu dhacday ee halkii sano deyntii aan gudi waayay hal bilood ilaahay uu igaga guday, istikfaarta iyo saliga nebiga fadligeedana ay ku dhacday. Waxaan kaloon soo gudbiyey gabar 40 sano jirtay, 2 sano gudaheed 4 ciyaal ku dhashay,
waxaan kulan soo gudbiyay dad badan waxyaabihii aan soo gudbinay anfacay kuwo nala soo wadaagay iyo kuwo aan nala soo wadaagin haddeertaanba nacam nacam idhahaayo ay jiraan laakiin gabadhan telefoon ayay soo dirtay waxay dhahday sheekh rimiyo way idhaahdata wallaahi idhahday iyo billaahi iyo tallaahi aad ayaan kuugu duceeyey gabdha badan ii duceeyaan way jirtaa waxyaabo riyooyin aan u fasiray qaar ay u furmeen qaarna waxyaabo aan soo gudbiyey ay isticmaaleen ilaahay uu ku anfacay ayaa jirto gabadhan ayaa ka mid ah maxay samaysay waxay dhahday ehelkayga ayaa wiil ii guuriyeen nin ayaa la igu daray ninkaasna wuxuu ahaa diyaaspora ama dadka qurbaha ku dhaqma ku shaqaysta ayuu ahaa soomaali ayuu yimid aniga ayuu iga guursaday muddaduu ila joogay 8 bilood ayay ahayd uur ayaan u qaaday waddankii ayuu tagay isagoo markaas iigu sheekeynayay markuu ila joogay inuu ii soo doodaayo oo ikaxaysanayo sidii gabadhii aan idin soo gudbinayay 40 sano jirka ahayd oo kale oo ma garanaysaaye wiilkii intuu guursaday misna uu dhoofistay oo kale ayay markaasi ku ballameen ninkii markuu baxay inuu iidooda iska dhaafay telefoonkiisaasaan ku helo way adkeed markii aan helana hadallo aan aniga u qalmin amaba mar mudane iyo marwo aan isu qalmin inay isdhahaan ayuu ii dhihi jiray biil iyo baati midna kama aan haysanin waa sida hadalka ay u dhaxday biil iyo baati kama aan haysanin 8 bilood uu ila joogay waxaa noqday aroos uur leh wiil ayaan bac siiyey bay dhahday wiil ayaan u dhalay lama soo xiriiriyo wiilka nafaqo ayuu leeyahay aniga masruuf ayaan ku leeyahay xarigeyga ayuu haystaa nag war walaalow haddaadan idhoofinaynin war ilaahay ka baq imaw meeshaan imaw fasax ku imaw nag ma jirto gabadha ayadaaba ma dhaha gabar toosan ahayd sideedaba waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja markuu ilaahay uu leeyahay caadi ma aha aydaas oo kale qof kastoo ilaahay ka baqaaya ciriiri kasta ku jiro marar unbuu ka baxsadaa xitaa ha ahaatee mararka qaar waxyaaba miskiinkan oo kale soo gudbiyo ay ku anfacdo amaba ay anfacdaba ha ahaatee sida hadda gabadhaanay toole ay u anfacday oo kale ayada ayaa mid ilaahay ka baqaysa ahayd ninkii waa maqan isma dhihin waa isfasaqaya ma dhihin kulletiga ma qabsan karto dood ma gelinin ilaahay ayaan amarkayga u bandhigana ayay tiri waxay dhahday wax allaalla waxaan sameynin ma laha videogaada waxyaalo badan aan ka maqlay waan tijaabiyey kuma aanan guulaysanin meelyow kale waxyaalo badan aan ka isticmaalay aan ka dhadhegaystay aan ka daawaday waan isticmaalay ima ay anficin wax ay anfacay ma taqaanaa ay dhahday video adiga aada soo gelinaysay adiga markaad mootada wadatay ee meesha bannaanka quruxda badneed xilli oo yacni roobeed uu ahaa ducadii aada noo soo ducaysay barnaamijkii qofkii ciriiri dareemaayo qofkii ilaahayo dhulka masla dhacdaa ma isdishaa barnaamijkii ayaan sameeyey bay dhahday 3 sano ayaa laga joogaa ninkaas intuu iga maqan yahay furowna aan haysanin dhaqowna aan haysanin waxaan dareemay bay dhahday markaad soo gelisay videogan waxaan dareemay in aniga dunuub aniga aan leeyahay oo intii duco ilaahay aan baryayay intii wanaag aniga aan sameynayay ilaahay uusanba iga aqbalaynin ayaan dareemay bay dhahday waxaan sameeyey salaada duhur ka bacdi markaan tukaday barnaamijkii hala sameeyey aad dhahday baan sameeyey 3 jeeraan waxaan dhahay astakfiru llaha alcadiim wa atuubu ilayhi 3 jeer ayaan waxaan dhahay allaahuma arfac maqtaka waqadabaka canii 3 jeeraan waxaan akhriyey suurat alam nashrax laka sadrak mucjisada aan soo wada dhegaysta walaalayaal ah
برف ايا امراي برف والله برف ايا امراي حد واد اداواني سان او كليه وحالاق قلبي جيق السدو يهي مدري مكرتان وحان در حاددي هلا اي استاك سنتاي وحيد هذي تدوب بري هلا اخريان هذي تدوب دي بري ان لقارين تلاذي لسو دافايي مركان فيديو وغاس ديجي ستي iyo markii barnaamijkan dhacay todobaadii bari aan ugu talagalay ma gaarin bay dhahday waqtigii aan bilaabay waqtigiisa aydoon la gaarin talaadadii hadda la soo dhaafay maanta waa isniin shalay waxay ahayd ahad maalinteeda kale inta sabti maalinteeda kale inta jimco maalinteeda kale inta khamiis gadaal u socdo talaadadii ayuu ila soo hadlay dhahday wuxuu idhahay heblaay miya aha muddo badan waa isjiijiidnay ii sheeg adiga لا فائدة وحان ربا إنان صفو ذينو كبالي وحيد هذا يعني وركاس أني آم مقلو رن ومليي هذا رن وما ملي يبو إنو يقو عيارا يان ومليي هذا نوحا أسل لا يهي وذات كي برنامج كي سوق لي آت سميسي شي كذي وايان أسل لا يهي هذا هاي جمعها مرك وحاد سميسا إهل كاقي إذا المرقاتيال إي كلمي جمعه جمعها أيام كنا واقعيا أي شيء قد يحرق هذا أيام كسينا يا ورقد إذا مش سلعة قرا يا أي أجو ويا هي أنا جو شك كقاب أرمو إزجدية جمعها وحاول الرئ لهذي محاكاة قال أوكله رمضان أوكله عفوا مش أنجو حوجو ولا حا دول دولا يغير هذا إيش هو حاجة قد عاي سوري عفوا مركب وحيد هذي وحن ودرا يا هدهدي بل رمضان او كلي يا مرحب مرحب يا رمضان ما مقشن مو اساس انا ودرا يا هدهدي جمعيه انا لو سو هذا الثلاثه انا اهلكي كان اشيغي انكي ساسو دحاي الحمد لله دحل لي رديب الهي كاغ سو قاد حوق قد جعل الان ضد مستاكين اسك هنا الحمد لله واركينا جمعيه والس دياري سعدي او شيغي او سو غلي خطك مقلي مو قال وا وكان أنا يقول هبل هبل أه رقد الله يقرأ مرقات هل نوجود أن هبلاي هبلاي وافري وكسا وحد هذا شيخو وقت أن كل هذا لا يو هبين إيمالنا نكود عياه هذا هذا مر كروان نكود عندنا برنامج كي آت إسي سي خط كي آت نوجه هذي إلهي يقول قولي سي بيد هذي قف بإله وحبوك قولي سي فيديو هذا بدن أبو وحياة بدن لو جوليستو آيات سو جلسة دتنا وين أنفع عن دتنا ما أنفعه لكن سأني كان آيات إجا أنفعي وحياة له بدن أكل السو جلين جرتله واستعمال جري إلهي كان أيوب وحي قطري وأنا ما هت سنتهاي قفان دتك أم هت علينين إلهي أم ما هت نقاية أذيع آيان مانتا كو ما هت علنا يا بده وانو كوسو دعينا يا بإذن الله الكريم ننكي واي فري إن وان مدح بنانا هاي وحاد مدابة إذا إن قورتا سرق إيه وجرتي لإيقا بيحي أياد مدابة حر أيان نقضي مركب الله ليال الله سبحانه وتعالى قفك وح أترايا لما يقانو وحاني أنسوق لي وحي إهيت دعوين قال كود حديث صحيح أكسو أررتي يسرد قرآن يا ورسولك بيري لن يغلب العسر يسرين وأولا جيدو هل عليس لا بفضيت كما قولي سنايو لن سرد دس وحا لغو شاقي لا بعليس عفوا لا بفضيت يو هل عليس ايا الله شاقي مرك رسولك وحو يري هل عليس لا بفضيت كما قولي سنايو شاعرنا وحو يري إذا اشتدت بك البلوى ففكر في ألم نشرح هدي مصيبة إيكو قبسته بلاي إيكو قبسته كفكر ألم نشرح سورة الشرح عادي ماها قفكي عادي أملينا يو إنان سدح سنو رغون أن هي سنين لقدن أن هي سنين أي كقولي ستي اللهم اشهد وان قارسيي كبدينا وحي اي شيكتي ومدى ذا وان قارسيي اصحابتي ذا وان قارسيي الهو وان قارسيي الهو نو انفع
intaas ayaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, ilaahayna hanaga dhaafo. waxaan hagaajiyeen famin allaahi xaggiisay ka ahaadeen, ilaahay naga ajarsiiyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.